kusoo dhawaada warka habeenimo macallinsida media fadlan hadaan ugu cusubtaa subscribe saar gombeelka furu daawo wararkii ugu dambeeyay oo habeenimo axad soo galay qodobo xasaasi ah inoo soo socdo fadlan hala joog xog xasaasi ah sir xoogan oo la qarxiyay sanbaloolshe oo shaaciyay in hub badan laga saaray madaxtooyada filla soomaaliya isla markaas in loo qaybiyay shacabka ku xiran madaxweyne farmaajo taliyihii hore hay-adda nabad sugidda soomaaliya cabdulaahi maxamed cali sanbaloolshe oo ka hadlay shirka madasha aragti wadaaga ee garowe ayaa soo hadal qaaday arrimaha ciidamada iyo ammaanka guud ahaan dalka sanbaloolshe ayaa markii hore ku eedeeyey dowladda federaalka soomaaliya uu hogaamiyo madaxweyne farmaajo inay siyaasadaysay amniga dalka iyo dhismaha ciidamada qaranka taliyihii hore ee nisa sidoo kalena haatan ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ugu xoogan ayaa shaaca ka qaaday in dowladda uu hogaamiyo madaxweyne farmaajo hubka culus ee lagu taageeraya loo dhiibo saraakiil gaar ahi kuwa kalena laga ilaaliyo sida uu hadalka u dhigay kuwaasi oo ah beesha hawiya saraakiisha ka tirsan in laga ilaaliyo gebi ahaanbo sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in toddobaadkii lasoo dhaafay dhismaha madaxtooyada laga saaray hub uu sheegay in loo qaybiyey dad shacab ahi waxa uu yidhi hadda sitimaankii lasoo dhaafay waxaan ognahay hub laga baxshay madaxtooyada oo dad shacab ahi loo qaybiyey markhaatigeeda annaga ayaa hayna ayuu yidhi sanbaloolshe isla markaasina meel fagaaro ahi ku sheegay siyaasiga caanka ah ee cabdulaahi maxamed cali sanbaloolshe oo hadalkiisa sii wata ayaa ku dhaliilay dowladda federaalka ee soomaaliya inay ciidamada u kala saartay laba qaybood isagoo tilmaamay in ciidamada kooxda al-shabaab kula dagaalamaya gobollada hiiraan iyo shabeellooyinka loo yaqaano tuugo halka kuwa kale ee ka yimid gedo galdogob caabud waaqbu hoodle iyo deegaano kalena loo yaqaano kuweenna ama kuwa qaranka taas oo ula jeedo saraakiisha ciidamada ku beel ahay madaxweyne farmaajo inay qaran yihiin kuwa sida weyn u xuraynaya al-shabaab ee beesha hawiye u badan loo yaqaano tuugo nidaamka dhisidda ciidamada ballanta waxay ahayd in la isla ogaado hase yeeshee waxaa jira ciidamo aan la ogeyn oo loo diray eritreya madaxweyne farmaajo markii uu imaanayay waxa uu ciidamada u kala saaray tiimkeenna iyo tuugada ayuu sii raaciyey hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo oo horay musharaxiinta mucaaradka ay ugu eedeeyeen dowladda dhexe inay ciidamada u adeegsanayso arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka dalka ee 2011-ka oo ay weli isku khilaafsan yihiin labada dhinac waa mucaaradka iyo filla soomaaliya si kastaba ha ahaatee meel fagaaro ahi ayuu ku ceebaystay madaxweyne farmaajo isla markaasina sheegay hubkii qaranka loogu talagalay inuu u qaybiyo dad shacab ahi asiga taageersan dhinaca kale turkiga oo shaacisay khasaarihii soo gaaray injineeradii maanta la qarxiyey ee duleedka magaalada muqdisho dowladda turkiga ayaa faahfaahin guud ka bixisay khasaarihii dhimashada iyo midkii dhaawaca ee shaqaalaha turkiga ee dhismaha ka waday waddada u dhexaysa muqdisho iyo afgooye ka soo gaaray qaraxii lala beegsaday maanta qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda turkiga ayaa waxaa lagu sheegay in qaraxa oo ismiidaamin ahaa lagula beegsaday injineeradooda waddada u dhexaysa muqdisho iyo afgooye bayaanka wasaaradda ayaa waxaa lagu sheegay in qaraxa ay ku dhinteen 4 qof oo uu ku jiro sargaal turkish ahi sidoo kalena ay ku dhaawacmeen 4 qof oo kale oo turki ahi sidoo kale dowladda turkiga ayaa sheegtay inay cambaaraynayso falkaasi qaraxa ahaa ee lagu weeraray injineeradooda u shaqaynayay shacabka soomaaliyeed iyaga oo sheegay inay dadaalkooda sii wadi doonaan si kastaba al-shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi lala beegsaday injineerada turkiga iyada oo weli aysan ka hadlin dowladda federaalka soomaaliya qaraxii halkaasi ka dhacay ee khasaaraha soo gaaray ciidamadii harmacadka ahaa ee waardiyeynayay nimanka injineerada ee dhisaya waddadaasi dhinaca kale duqeyn xooggan oo lala beegsaday xarunta idaacadda al-shabaab ee leedahay khasaare xooggana soo gaaray diyaarado dagaal nooca aan duuliyaha lahayn ayaa xalay duqeyn culus ku beegsaday xarunta idaacadda al-shabaab ee andalus ku leedahay deegaanka kuunyo barrow ee gobolka shabeellada hoose dadka deegaanka ayaa ku warramaya in ay maqleen jugta gantaalada lagu garaacay xarunta idaacadda andalus ee ku taala deegaanka kuunyo barrow waxaana duqeynta cabsi badan ku beertay dadka deegaankaasi duqeynta lala eegtay xarunta idaacadda ayaa sababtay in burbur xooggan soo gaaro xarunta iyo qalabkii ay ku shaqaynayeen idaacadda andalus oo wararka ku baahisa afka kooxda al-shabaab isla markaasina deegaanadaasi laga dhagaysto dowladda federaalka soomaaliya iyo dowladda maraykanka oo loo malaynayo in duqeynta fulisay ayaa ka hadlin weerarkan xalay lagu qaaday xarunta idaacadda andalus lamana oga weli khasaaraha nafeed ee ka dhashay duqeyntaasi duqeynta lala eegta ururka al-shabaab ayaa noqonaysa duqeyntii ugu horreysay ee ka dhacda gudaha soomaaliya sanadkan waxa ayna ku soo aadaysaa xilli dowladda maraykanka bilowday in soomaaliya kala baxdo ciidamadeeda dalka ka joogo si kastaba ha ahaatee idaacaddii afka al-shabaab ku hadlaysay isla markaasina waraysiyada ka qaadi jirtay dadka ismiidaaminaya isqarxinaya ka hor inta aysan soo bixin ayaa gebi ahaanba dukum daakum laga dhigay fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media
xog xasaasiya mahdi guuleed iyo kayre oo kulan yeeshay kadib in muddo ahi ay isgeysmarayeen isla markaasina saaxiibo hore ahaan jiray ayaa iminkaasi rasmi ah u wada kulmay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka mudane mahdi maxamed guuleed khadar ayaa kulan gaar ah magaalada garowe ee xarunta gobolka nugaal kula yeeshay ra'iisul wasaarihii hore dalka mudane xasan cali khayre kulankani oo ahaa mid isxog wareysi ahay ayaa yimid kadib markii mudane guuleed booqasho ku tegay hoyga uu khayre kaga degan yahay gudaha magaalada garowe isla markaasina uu lugihiisa ugu tagay labada mas-uul oo muddo soo wada shaqeeyay isla markaasina ahaa saaxiibo ayaa ka wada hadlay arrimo dhowr ahi oo ku aadan xaaladda dalka gaar ahaan doorashooyinka qaranka sidoo kale mahdi guuleed iyo ra'iisul wasaarihii hore dalka master khayre ayaa kulankooda oo saacado badan qaatay ku soo qaatay arrimaha doorashooyinka dalka iyo sida loogu gudbi karo caqabadaha iminka taagan waa kulankii ugu horreeyey ee dhex maray ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo musharax xasan cali khayre tan iyo markii la riday ra'iisul wasaare xasan cali khayre si kastaba labadan mas-uul ayaa garowe u tagay ka qaybgalka shirka sanadlaha ah ee madasha aragti wadaagga ee ka furmay magaalada garowe isla markaasina muddo halkaasi la joogay si kastaba ha ahaatee ra'iisul wasaare guuleed ayaa lugihiisa ku raadsaday xasan cali khayre isla markaasina ka raali geliyay wax walba oo dhacay isla markaasina iminka ay noqdaan labadii hore uda shaqayn jirtay dhinaca kale sidee loo fuliyay qaraxii lagu dilay xildhibaan khaliif ee magaalada kismaayo waxay faahfaahin ka soo baxaysaa qarax xalay ka dhacay magaalada kismaayo oo lagu dilay allah u naxariiste khaliif xaashin nuur geeddi oo ka tirsan baarlamaanka jubbaland gaari nooca raaxada u lahaa xildhibaanka ayaa qarax loogu soo xiray ayuu kula qarxay xilli uu marayay xaafadda farjanno waana daqiiqado yar uun kadib markii uu ka soo baxay hoygii uu ka deganaa magaaladaasi wararka ayaa sheegaya in qaraxa uu ku xirnaa kursigii uu ku fadhiyey xildhibaanka oo halkaasi ugu geeriyooday dhaawacyo culus oo halkaasi ka soo gaaray qaraxa jugta qaraxa oo baqdin gelisay dadka deegaanka ayaa fiidnimadii horeba bilaabay in ay guryahooda ku xaruudaan ciidamada booliiska ayaa baaritaano saacado badan qaatay ka sameeyey goobtii uu qaraxa uu ka dhacay iyagoona kolkii dambe halkaasi ka jiiday gaarigii qaraxa lagu dilay xildhibaanka ururka al-shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkii lagu dilay danaha baarlamaanka jubbaland ka tirsanaa shabaabku waxay sheegeen in xildhibaanka uu ka mid ahaa xubnaha ku dhowdhow madaxweynaha jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe dhanka kale qoraal ka soo baxay madaxtooyada jubbaland ayuu axmed madoobe tacsi u diray xildhibaanka qoyskiisa qoraalka ayaa ahaa madaxweynaha dowladda jubbaland mudane axmed madoobe ayaa ka tacsiyey geeridii ku timid allah u naxariistay xildhibaan khaliif haashim nuur oo ku dhintay qarax ay gaarigiisa ku qarxiyeen kooxda argagixisada al-shabaab madaxweynaha ayaa xildhibaanada baarlamaanka iyo guud ahaan shacabka jubbaland ugu tacsiyey geeridii naxdinta leh ee ku timid marxuumka waxaana uu si gaar ah ugu tacsiyey eheladii iyo qaraabadii uu ka tagay xildhibaanka isniintii ayay ahayd hay-adda nabadsugidda ee jubbaland ay sheegtay in ay fashilisay weerar argagixiso ah oo la doonayay in lagu dilo mid ka mid ahay ganacsatada magaalada kismaayo kadib markii ay ka hor tageen qarax loogu xiray gaarigiisa si kastaba ha ahaatee xildhibaan khaliif haashim nuur ayaa noqonaya xildhibaankii ugu horreeyey ee sanadkani ku baxa gacanta kooxda al-shabaab dhinaca kale kulan looga hadlaya amniga oo lagu qabtay magaalada beledweyne waxaana guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka dabageed kulan looga hadlayay sidii loo xaqiijin lahaa amniga guud ee magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan ayaa waxaa maanta lagu qabtay xarunta maamulka gobolka hiiraan ee magaalada beledweyne kulanka ayaa waxaa shirgudoominaya madaxweyne ku-xigeenka hirshabeelle yuusuf axmed hagar dabageed waxaana sidoo kale goobjoog ka ahaa saraakiisha taliska qaybta 27-aad taliyayaasha ciidamada jabuuti iyo etoobiya ee qaybta ka ah howlgalka amisom shirkani ayaa intii uu socday waxaa lagu gorfeeyey sida lagu xaqiijin karo amniga magaalada beledweyne xilli maalmihii lasoo dhaafay magaalada beledweyne ay ka dhacayeen dibadbaxyo looga soo horjeedo maamulka cusub ee hirshabeelle taliyaha booliiska hirshabeelle korneel xasan dhicisow xasan ayaa warbixin ka siiyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka hirshabeelle yuusuf axmed hagar dabageed xaaladda amni ee gobolka hiiraan waxaana uu sheegay in amniga uu yahay mid wanaagsan madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka hirshabeelle yuusuf axmed hagar dabageed ayaa ugu baaqay saraakiisha kala duwan ee ciidamada inay dardar geliyaan howlaha sugidda amniga ee deegaanada gobolka hiiraan magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa ka dhacayay bannaanbaxyo loogu soo horjeedo maamulka hirshabeelle iyada oo laamaha amniga ay xabsiga dhigeen qaar ka mid ahay dadkii soo abaabulaya bannaanbaxyo isla markaasina wariyaal ay ku jiraan calan sida meediya ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay mahadsanid